yoon makhrib camalo wuyii dameeraatiinaajaadku cunaysiaaabada ku soo imadamarkimadiindla geeyey waa soo daaweynaywaraiiatwaamale adda dhaawc ata waa ku yaal qoorta meelaank baainta ka baxday nin shabaab ah ma ah wiilwiligiishabaab ma wicin lamana heek meel shabaab joogana ebadki ma tagin waa nin dhimarka loogu jirointa gacmaha gadaal loo xiro ayaa gadaalgaa loo xirijire ssi oon isaga furin qufulka oon isaga jibinin xirigae silsidaa lagu hay jiray jibriil cali aadan oo da-diisa lagu sheegay koob iyo labaatan sane jir deganaana degmada wadajir ee gobolka banaadir maalmo ka hor waxaa xabsiga u taxaabay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee nisa kadib markii baraha bulshada uu ka soo galay life uu kaga hadlayey arrimo siyaasadeed oo la xidhiira al-shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya haddaba waxa aynu tagnay xaafaddii uu ka deganaa degmada wadajir oo aan kula kulannay waalidiintiisa iyo sidoo kale dadkii deriska la ahaa iyo sidoo kale maclimiintii wax soo bartay familkiisa ayaa inoo sheegay in wiilkooda uusan ka mid ahayn al-shabaab isla markaana aysan jirin tuhunka lagu tuhmayo inuu ka mid yahay kooxdaasi warbixintan ayaynu ku egi doonnaa sililadanwatomid wawa lugaha looga dabri jiray midda gacmaha inta gadaal loogu xiro inta gacmaha gadaal loog xiro ayaa gadaal gaala loo xiri jiray ssi oon isaga furin qufulka oon isaga jibinin xirigasilsidaa lagu hay jiray mxa ahdaawooyin neer buu isticmaali jiray jibriil waxaa la sheegay inuu qabo xanuun dhinaca dhimirka oo sanadihii dambe uu qabay reerkiisuna ay la tacaalayeen wixii ka dambeeyey dhammaadka dugsiga sreer ciidamada nisa ayaa xabsiga u taxaabay kadib markii live facebook uu kaga hadlay hadallo sababay in xabsiga la dhigo waxa uu yahay arday dhigta jaamacad oo xiliyada qaar uu ku soo kaco xanuunka dhinaca maskaxda dadka dariska xaafadda ayaa inoo sheegay in wiilkan muddo badan uu ku xirnaa gurigooda isaga oo xanuunsan isla markaana wax shaqo ah uusan ku lahayn tuunka soo galay ee la xiriira inuu ka mid yahay al-shabaab cali aadan waa aabbaha dhalay jibriil wiilkayga waa nin xanuunsan oo maskaxdaka xanuunsan ahay iskoolka hadduu dhammeeyay aajirradan ku soo booday shan sano

in wiilkeeda uu yahay mid xanuunsan oo u baahan dareer caafimaad oo dhinaca maskaxda xitaa mar nafsadiisa khatar ay gashay kadib markii nin hubaysan oo uu kala hadlay daaqada guriga uu xabad ku suoriday nin sigaardhua qorleasoo jidkan mara ang guriga igu xiiny salsladaysgurigkor ugu xiriaadcyqadabad loogu soo gliy wa guriga kugu xirin wal ara iyadoo la buuqayo guriga gadaalkiis la tuurin jabriil habad lagu tuuri habadaa lagu maku dhacda laley mar alaala markoo jiradii soo saa'idana waa ha hadla wuu leeyahay dawladda ma fiicana saan waa aragday dadwaynaha ma u shaqaysa inta maa daacad ma aha oo dahaa shabaab dhiiga muslimkooo bineys asana ma fiican hadoo wax samaynayaan ma aragday muslimiinta la dhamaynayo oo aragday masaajidka cudd laga heesta mamaa aadaan oo dhahaa waa istaag waa daldalma wuuseegawaa duuba hata islamark ad wa duub anaakatirtirijirjogada angina badiy aaday adeerkiis oo dhintay aadnay meeshi roob nagu galay daawmees ugu baxa gurigiin asa weyn markana jir kuma ogeyni sanad ku dhawaad wa caafimaad qab nin oo jaamacad digan iska ronob ahay dawlada waaa ka codseyna in unugaa baarisa baarto noo baarto iyadaa gacanteeda weyn tahay aragday hataa inuu kaalmo ka helno daawo hataa noosoo siiyaan macalin daacad waa maamulaha iskuulka uu ka baxay jibriil waxa uu ka markhaati kacayaa in wiilkaasi uu yahay nin caafimaadkiisa maskaxeed uusan dhammaystirneyn ayna ku arkeen arintaasi sannadihii ugu dambeeyey ee waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu ahaa arday wanaagsan oo aada waxbarashada u jecel balse musiibo rabaani ah uo ku dhacda aaweed uma suurta gelin sanadkii koowaad inuu ku baaso imtixaanka dowliga

kadib meeshaasaa kahoa howlgalkii daaweyntiis meesha ka bilaabatay ilaa aakhirkii uu noqday qof lagu soo cadeeyey in maskaxdiis ahaan dhimir ahaan manaa u xanuunsan yahay macalinkii dugsiga qur-aanka ee jibriil oo lagu magacaabo macalin aadan ayaa sheegay in wiilkan ay ku qoraan saari jireen gurigooda isaga oo xanuunsan silsiladna ku xirxiran qur-aan bqoltafarta saara jirnay culmo badanaa hataa loo saaray

aid ku jahaad wdalayha dameeray nimana waardia adiga soonk on soon qaadka hadda oonguso soon qaadkiisii yoon makrib camalo w dameeraatiin aajaad ku uneysi gaalabatiin gaala xabadda ku soo ride abad madaay u dhifala amarkiis m kuma dhicin intaa ka dhestalla geeyey waa soo daaweynay waraaiia ataa waa a maley hadda dhaawa ataa waa ku yaal qoortaan meelaan ka badays inta ka baxday isbitaal ageey waa lasoo daaweeyey cidda adig wa yimide ninka saasna dhahay waana nin ag alawaxaan dawlada ka codsanaynaa cunugan miskiinka in xoreyadiisa dib loogu soo celiyo shabaab ma ahayn maskiinu ahaa o iska jiran oo iska waalan oo ayaguba ku wareersanaayeen ma fahamtay haddana waxaan arkay nin soo dhigay